warqada ay wasaaradda warfaafinta ee soomaaliya maanta ay soo saartay shaqo ogeysiis shaqo banaan oo la doonayay in lagu shaqaalaysiiyo laba gabdhood, taasoo siyaabo kala duwan looga hadlay. Ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ahaan, annaga waxaanu si weyn uga xunnahay oo nacambaareynay habka loo soo qoray wasaaradda warfaafinta warqadda ay soo saartay, taasoo laga dheehan karay anshaxxumo iyo takooris cad. Marka sidaas aan leeyahay takoorista iyo anshaxxumada meesha warqadda horta markii ugu horeysay wasaaradda warfaafinta saddex jeer ayay soo saartay. Markii ugu horeysay oo ay wasaaradda ay ku afar qodob ayaa shuruudaha qofka la doonayo in uu soo ablaagreeyo ama shaqadaasi oo soo dalbado ayay ku xirayeen. Mid oo ahayd in qofka shahaada uu haysto, midda labaad oo ahayd in qofka da'diisa ay ka udhexeyso 25 jir ilaa 30, waa in ay leedahay habqaad wanaagsan inay leedahay gabadha, iyo mida iyaguna ay leeyihiin saasoo kaleeto in ay leedahay haybad telefishineed. Qaar waa ku raacsanahay wasaaradda shuruudaha ay soo xirtay meesha ay kusoo qoreen, qaarna waa dhaliilsanahay, waana kasoo horjeednaa. Inay gabadhu ay leedahay cod warbaahineed, waa ku raacsanahay inay lahaanka muhiim ay tahay inay leedahay cod warbaahineed, inay shahaado haysato, waa ku raacsanahay. Laakiin tan da'da iyo waxaanu aad u dhaliilsanahay inay kasoo horjeednaa ay kaga hadlayaan qaabka dhismeed oo Ilaahay uu abuuray. Marka wasaaradda waa la hadalnay, inkastoo wada hadal weli ay noo socdaan, qaarna marna ay apologize ay ka bixiyeen, laakiin apologize-kii ay bixiyeen raaligelinta anagu ma qaadanin. Ka ururka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed ahaan iyo gabdhaha suxufiyiinta guud ahaan ee Soomaaliya kuma qancin. Sababahaan ugu qancina waxa ay waa ku sharxaya sababaha aan Soomaaliya ay qayb ka tahay qaramada midoobay. Waxaana jiro xeerka qaramada midoobay ee xuquuqda aadanaha oo Soomaaliya ay saxiixday, taas oo ka hadlayso shaqaalaysiinta iyo fursad siinta bini'aadanka. Qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in la shaqaalaysiiyo haddii shuruudaha aqoontii wixii uu buuxo uu leeyahay mushaarna la siin karo, iyadoo aana lagu saleynaynin qofka jinsigiisii iyo da'diisii iyo meesha uu kasoo jeedo iyo hadduu curyaan yahay. Intaas qofka laguma saleyn karo. Saas daraaddeed dowladda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda warfaafinta waxa ay jebisay xeerkii qaramada midoobay ee iyada qayb ka ahayd oo ay saxiixday. Marka labaad, qodobka labaad ee ay jebisay waa da'da. Da'da waxa dowladda Soomaaliya dastuurka Soomaaliya waxa uu dhigayaa qodobka 11aad nambarkiisa 3aad waxa uu sheegayaa in qofka sinaanta waa xeerka sinaanta, in qofka aanana lagu xiri karin shuruud ahaan in da'diisi, jinsigiisi, luuqadiisi iyo meesha uu kasoo jeedo. Taasoo ay dowladda Soomaaliya u taalay xeer hoosaadkii dastuurkii Soomaaliya ayay meesha sidaas ay ku jabisay. Cadaaladna ma ahan in qofka lagu xiro da'diisi. Waxaa jiro dad saxaafad in badan kusoo jiray u baahan in fursadii qayb ay ka noqdaan ay balaayagareeyaan. Haddii shuruudo saas oo kaleeta la isku xiro, waxaa yaraanayo ama meesha ka baxayo dadka da'da kor u dhaafay inaana fursad la siinin. Taasina waa xadgudub dhaca dhanka jinsiga. Maryan, waxaan kaa rabaa qaabkee ayay ahayd marka in wasaaradda iyo gudaan maamulka telefishinku ay u maraan warqadaas ogeysiinta shaqa ah ee ay soo bandhigeen? Qaabkee ayay ahaan lahayd in wax loo qoro? Sideedaba qofka marka uu wax shaqo uu soo bandhigayo oo dadka loo soo bandhigayo, qaabka la isku xusho sidaasi maaha. Waxaa jiro waxyaabo qofka bini'aadanka waxba aanan ka bedeli karin. 12 sano ayaan saxaafadda Soomaaliya ayaa ku jira oon aan ka shaqaynayay, oona warbaahinta qeybihiisa kala duwan aan kasoo shaqeeyay. Weligeyga qof dhirirkayga iyo midabkaygii cid ku xiraysa weligeyga ma arkin. Muhiimaddu qofka aad shaqaalaysiinayso, aad ku xulanayso, waa inuu ahaada inuu cidkor yahay, inuu aqoon leeyahay, inuu leeyahay awood isgaarsiineed, dadka uu la hadlayo, shacabka sida uu la xiriirayo inay wanaagsan tahay, inuu ku shaqeyn karo xaalada aad degdega iyo xaaladaha adag sida pressure-ka inuu ku shaqeyn karo. Waxyaabahaas ayaa qofka lagu xushaa. Mooyaane laguma xusho qofka muuqaalkiisa. Ilaahay qofka bini'aadanka qaab uu abuuray, qofna waxba kama bedeli karo. Waxyaabaha qofka waxba ka bedeli karin ayaa jiro. Qofka siduu Ilaahay uu abuuray, inuu dheer yahay, inuu madow yahay, inuu cas yahay, inuu gaaban yahay, muhiimadda waxa weeye qofka inuu codkar yahay, waxna qaban karo, hooshiis loo dhiibay inuu kasoo bixi karo. Taasi ayaa muhiim ah in qofka lagu doorto.
waxa jira dhibaatooyin iyo tacdiyo suxufiyiinta Soomaaliya loo geysanayay annaga xilligan waxa taagan xaqi ayaa dilaacay wixii gudaha lagu hayay ayaa maanta banaanka yimid oo shacabkii banaanka wada arkeen horta waxa jeclaan lahaa inaan ka raali gareeyo gabdhaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta meel kasta ay joogaan inay waxyaabo ceenkaas oo kale taa ay arkeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaanba warqad anshaxuma heerkaasi gaarsiisan oo mid islaam iyo mid gaala midkoodna aanan ku salaysnayn in shacab Soomaaliyeed la wadaago khalad ayay ahayd waxaa la sheegay in si fudud oo qaldan ay ku soo baxday aniga waxaan aaminsanahay warqad dawladeed si ay si fudud ay ugu soo bixi karto ma jirto unless aanan la ogeyn waa khalad adiga kuwa waxaan rabaa maryan inaan ka dhaxgalo wasaaraddu waxay bixisay cudurdaar raaligelin bay bixisay haddii raaligelin ay bixisay in garowshii loo muujiyo oo warqadaas laga raali ahaada cidday quseysay maxaa diidaya hortaagan annaga raaligelin ma qaadanay ilaa ay hadda inkastoo ay dawladdu ay wasaaradda warfaafinta ay raaligelin ay ka bixisay qayb ka mid ah warqaddii dhibaatada ay ku baxdilaysay ayna ku ceebaysanaysay gabdhaha Soomaaliyeed ee suxufiyiinta qayb ka mid ah ayay raaligelin ka bixisay tan kaleeta oo da'da weli raaligelin kama aysan bixinin wayna ku adkaysatay muddadii ay noo soo bedeshay 20-30 ay noo soo dhaxday haddaa soddon inaa ka weynahay waana experience aan leeyahay micnaheedu muxuu yahay inaanan la shaqaalaysiinayn marka taasi aan adeeydan aan ka hadlayo in xil hoosaadkii dawladda federaalka ee Soomaaliya u dhigay inaan qofka aanan dadiisa aanan lagu xujeyn karin ayaa gabdhihii Soomaaliyeed lagu xujeynayaa arintan laga hadlayo qaab dhismeedka marka warqad dawladeed oo soo baxayso ay ka hadlayso gabar Soomaaliyeed qaybku Ilaahay u abuuray meeshu ma dating site ba sidee wax u jiraan meel isku jikaansanaya ma gabar baa la iska soo doonanayaa mise meel shaqo taalo annagu ma garan karno waxaad gudubtii ugu dambeysay mana dul qaadan karno mas-uuliyiin wasaaradda ka tirsan baad ii sheegtay inaad la hadashay maxay ku sheegeen mas-uuliyiintaas aad la hadashay haddii aad la hadasheen mas-uuliyiin dawladda wasaaradda ka tirsan ayaan la hadalnay oo aan u sheegnay waxyaabaha dhacay in aad uga xunnahay waxay sheegeen in ay ka xun yihiin warqadda si qaldan oo fudud ay u soo baxday ayna raaligelin ay ka bixinayaan sida haddaadi aan sheegay wax si fudud la dhahayo aaminsanahay ma jirto si kale ilaabaya warqadda ku soo baxday teedi labaad weli annaga ma qaadan raaligelin sababtoo ah qayb ka mid ah warqaddaasi unbaa raaligelin laga bixiyey jiidda ayaa taagan gabadha Soomaaliyeed ee 30 jirka ah 32 jirka 30 jirka ah heerka leh waxa ay taqaanaba saxaasad Soomaaliya ay tahay haddii maanta aysan shaqadaasi banaan oo ay u baahan tahay in ay ka shaqeyso inaan apply gareyn karin oo codsan karin sababtoo da'deedii 30 sano ka weyn tahay cadaaladu ma noqonayso wasaaraddii warfaafinta oo hormuudkii oo warbaahinta Soomaaliya ay ahaan leh ay tahay oo inay ka tusaale qaataan ay ahayd hadday maanta ay meesha la soo istaagto annaga gabar 30 sano ka weyn ma qaadanayn ay la soo istaagaan war anigaas 30 kor u dhaas usii dhaafaya haddii aan shaqadii u baahanahay oo wax kaleetaba aanan aqoonin aanan la isiinaynin waxaas cadaalad ma noqonayso mana ka yelin dawladda wasaaradda waxa ugu baaqayna inay warqadaas ay kala laabto oo raaligelin buuxda kaleeta ay soo saarto haddii ay dhici weyso waxay noqonaysaa inaan sharciga la isla tiigsado sharcigii dawladdu u yaalay iyada ay mas-uulka ka ahayd ay lugta marisay inaan sharcigaas aan la tagno maxkamad taasi mooy wax kale oo nicilinaysa male wayay maryan arrin kale ku saabsan dhibaatooyinka gabdhaha haddii aan su'aal ka weydiiyo gabdho badan oo suxufiyiina waxay aaminsan yihiin in ururada badan ee isbarbaryaacaya ee gabdhaha kala matalaya siday sheegaan in qayb dhibaatada ay ka yihiin oo markii gabar dhibaato ay ku dhacdo un keliya ay hadlaan inta horena aysan sameynin ka hortag iyo in xaaladaha gabdhaha laga warqabo marka ma la dhihi karaa ururadiina gabdhaha matala qayb baad ku leedihiin in sidaan oo kale ay dhacdo mararka qaar waxyaabahan oo kale ay dhacaan taasi waa diidayaa wax la yeelaya maaha sababtoo ah gabdhaha suxufiyiinta horta marka loo filays barbar dhigo inta urur oo suxufiyiin oo gabdho leedahay inta suxufiyiin uu rag u leeyahay ragga ayaa naga badan in yar ayaanu nahay intaanan in iska warhayso oo maxaa isku ujeedo hal ujeedo leh ayaanu nahay ujeedadeena in gabdhaha suxufiyiinta in la hormariyo aqoontoodii xirfadeed
xuquuqdoodii la dhowro intaas oo aynu ka wada simannahay intaas oo kasta koow gabdhaha suxufiyiinta ururada jira waa gabdha suxufiyiin oo active ah shaqeynayo oo tababarahayo oo gabdhihii horumarinayo oo isu keenayo marka ma ahan gabdho oo keliya markay dhibaato ay dhacdo soo kacayo laakiin waxyaabahaas waxaa lagu yaqaanaa ragga maaha dumarka dumarku sideedaba waa dad shaqo markastoo aad eegtid haddaad fiirisid dumarku waa dumar shaqa ma laga yaabo inay waqtigood wax kaleeta ay ku lumiyaan waa gartay xalka arrintan sideed u aragtaan marka gabdhuhu maxay ku raalli noqonayaan oo warqadan ku saabsan maadaama aad ii sheegtay in raalligelintii wasaaraddu ay bixisay maanta soo baxday warqadda kadib aynan qaadanin raalligelinta annaga u baahannahay gelin buuxda ay bixiso oo ay wasaaraddu ay sheegto in ay qaldantay ayna siinayso raalligelin buuxda ay siinayso gabdhaha suxufiyiinta soomaaliyeed aanan laga yaabin mar dambe in arrintaasi mid lamid a ay dhacdo waayo wasaaradda warfaafinta waa wejiga iyo habraaca la fiirsanayo ee warbaahinta haddii waxyaaba ceenkaasoo kaleeta ay ku dhaqaaqdo saxaafaddii kaleete iyaguna waddadaasi ayay marayaan waa annagiyo dadaalkeeniya dibna noogu celinaya annagoo ordaynay shalayda qeylinaynay oo wasaaradda naftirkeeda aan la hadlaynay aan kala hadlaynay waxaana lagu haayo tan kaleeto wasaaradda warfaafinta ayada naftirkeedii waxaa jira gabdho badan wasaaradda ka shaqaynayo aanaan shaqaalaysiisneyn inta kuwo kaleeta ay aadi lahaayeen barkuwooday marka ugu horeyso meesha joogu haa la shaqaalaysiiyo marka gabdhaha laga hadlo muuqaalkoodii laga hadlo wax iyaga hadda war uma hayaan laakiin waxay abuurooyin kalsooni daro ayay gabdhihii kaleeto ay ku abuurayaan gabar kasta hadda dib ayay muraayadda isugu eegi doontaa iyadoo isfiirin doonta bal sidee u eg tahay ma u qalantaa inaa wariye aad noqotid waxaan leeyahay abaaya ma u qalantaa hooshaadi horu socdo qofna weligaaga ha ka dhegaysanin wax adi aa awoodid ma samayn karto shaqadaadi dhinacaadi ka ceb hooshaadi bulshadaada u shaqey ayaan ku dhahayaa waayahay aad iyo aad bay u mahadsan tahay waxa ay ahayd maryan seelac guddoomiyaha ururka haweenka suxufiyiinta soomaaliyeed iyadoo qadka skype-ka toos ugu jirta ee inooga warramaysay warqad maanta ee kasoo baxday wasaaradda warfaafinta xukuumadda soomaaliya warqadaas oo siyaabo kala duwan iyo falcelin kala duwan ay ka dhalatay maryan aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga waan kaaga mahadcelinaynaa aad baa u mahadsan tahay